السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيم فرتايل الشيخ شانلكا واد نقول فردان ما قان واحد وعجزتيني مقالك نوشر قرية دقال بعد عيا قودي حرضة والسكو في باب اللابنية حالي waxaan halkan kaga hadlay oo idin soo gudbiyay in arrimaha baraha bulshada ka jira ay yihiin boqolkiiba 95 kuwa beena laakiin wada aragteen waxaan tusaale u soo qaatay oo idin la wadaagay CK iyo Darisla Cabdi barnaamijka ka dhaxeeyay iyo wixii halkaasi moodaysi dakhar ama baagad inay ku dhacday seef inay ku dhacday marinis marka waxa soo dhan inay been yihiin ba idin dulmaray anigoona wadi hubsan ama arag in arrinka isaga ah uu been aha ama brangi ah laakiin isla maanta waxa xaqiiqsateen ama aragteen inuu been aha arrinkii oo CK electrickiisa waraysi laga qaaday oo been uu soo gudbinay marka mar walba meesha joogta seefta kala bood marka adu ilaa shacabati moogta xaw moogid ma fahant dadka youtuberada baraha bulshada ku jira waa siyaasiyiinta shacabka siyaasiga markuu kursi raadinayo wuxuu ku dhahayaa muxuu ahaay saasa sameyn badan sokor ku dari webigan muxuu ahaay webi tuubooyin ha idin ku wareejini meel walba muxuu ahaay gabar walba fadhigeeda biyaha ku qabaysanaysa si kale kuma garatide laakiin markuu helo ماسك وكاحرنا وكيال وكاحرنا ما بقرنا سيدبا وجه كله فيس ماسك عادي وكوسو حرنا وفد قرنا سمع marka waxa ula jeedaa dadka baraha bulshada ku jira ee caanka ah ee ku xiran tihiin inaad ogaataan dad sax yihiin oo marba waji kula soo baxaya si adigu ay lacag kaaga sameeyaan ama views ay kugu helaan ama ay kaaga waalaan marka waxa ula jeedaa marka dadka isaga aan taageereenin qodobkii xalay halkan kaga hadlay inuu been yahay wad xaqiiqsateen wad aragteen laakiin marka aan hadlay kadib ayuu soo baxay warkii oo sax ah oo dhameystiran oo sheegaya in uu been ahaa waxaas yeelana makeup artist uu ahaa oo waxaas uusan ahayn waxna war oo gaari CK ay markaad maanta sida u xaqiiqsato bariyaad aamini bariyadii caloosho iga lama taan ku soo sawiro saasa ama isho banaanka taalaan ku soo sawiro iska aamin marka adiga iska aamin illa xaqiiqadii aragto ha aaminin marka waxa kale oo jira oo iyadana xaqiiqo oo sax ah oo dad badan ay u raaceen aan rajeenayo dadkan inta badan nabiga caayah alayhi salaatu wasalaam ee diinta uga fahaya inay yihiin dad ay ka dambeeyaan dad kale ama dad kale ay ka waaleen si lacag u sameeyo si horumar u gaaro ilaahay baan ka mahan galnay nabiga la caayo horumar lagu gaarayo cadaab adduun iyo ciriiri aakhira lagu cadaab aakhiri ciriiri adduun baa lagu gaaraa diinta oo loo gafa sidoo kale marka qofkaasi bad loof siin marka adigana keep going baa leedahay kuwa arkaysa dhahay keep going ilaa naarta xageed ugu wada naarta aragtaabe xageed ugu wada keep going ilaa naarta leedahay marka waa inaad fahantaan marka dadka qofka saxan iyo qofka khaldan waa inaydan noqonin masaar dabada lahaya oo loo adeegsado wax walba waa in dadku indhaha ay kala qaadaan oo ay fahmaan cadawga iyo saaxiibkooda labadoo inay kala gartaan waayo qofkan diinta uga fahaya waa cadawgaaga diinta dadna walaalaysa dadna kala geysa walaalka haddii diinta uu ka baxo waxaad isku tihiin male nasab iyo isir iyo ab isku maleediin waayo adiga gaal meel iskama soo gashaanba muslim baa tahay diintaada saa ku faraysaba ka dheeroo buu ku leeyahay qofkan gaalka la saaxiibin yacni adu si allaba qofkii diintaada kusoo duuladayo ama aflagaadeynaya ama wax u geysanayda waa cadawgaaga taa diintaa kuleba waa cadawgaaga koobaad marka waxaan ula jeedaa dadka marka diinta u gafahaya ee nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah afdalul makhluuqaat ah ilaahay waxa uu koonka ku abuuray oo dadka ugu fadliga badan dadka u gafahaya ee caanimo lacag ku raadinayo ee follow siinaysaan ee subscribe siinaysaan ee like siinaysaan ee dhiirigelinaysaan iska dhaafa Soomaaliya inaad iska dhaaftaan baa habboon caqab xumo iyo fool xumo ka dambaysa waxan qof walba oo ku sabood gareeyana miciisu ahaanaya cadaabka maalinka tiirka yaa lagu soo taagaya tiirka naarta lagu taagaya maalinkaas waa miciisu saaxiibkii wala cadaabi kaama saaraysa qabiil hebel baan isku ahaynay saaxiibaan ahaan jirnay waji garashaan u sameeyay iyo wala aniga ah hadii aan ku xadgudbo qof muslima ama aan ku xadgudbo diinta ama aan ku xadgudbo wax la xiriira waxba ha isiinin follow ha isiin like ha isiin subscribe ha isiin inaad على دم wax kala ha ii sameynba ilaahina waxaan ka magan galay inuu furaha ilaahay iga rido oo sida iyada ilaahay furaha iga ridan ka magan galaya aan ka duceysanaya mar walbana
inaad ka duceysato waajib ay tahay. marka waanadani musalsalka ah ee ku socota dadka diinta caayaya ee lacagta ka sameynaya ee ku caanbaxaya ee raadinaya beri ka maalin waanta wadkanu ku dhihi walow siyeel qofkii hadda aflagaa doonayay diinta u gafayay waanta wadkeenay buu ku leeyahay maxaad ii doo socotaa siyeel waxaa marka ulajeedadiis ay ahayd keliya in lacag u ka sameeyo kadibna u dhaho waan toobad keenay. toobadda adiga dadka kuguma leh, ilaahay baa kugu leh. ilaahayga aad markaas muxuu ahaayey aad u gafaysa isaga iyo diintiisaba wuxuu awoodaa isla saacaddaasba inuu curyaan fadhiya kaa dhigo. wuxuu awoodaa isla saacaddaas nuurkaaga wejiga iyo indhaha kaa saaran inuu kaa qaado, in ilaahay mucjiso kaa daahiriyo. wax walba wuu awoodaa. intaad irsaaq la raadinayso wax badsa wax beel bay leedahay. mucjisooyinka ilaahay ha u yeeran fadhiganayaysa kuugu imaan. dardaarankaas muhimka ah la wadaag asxaabtaada, muuqaalkana sheergaree. waad ku jirtaan channelka, commentigiina kama hayo. arrimaa jiro xoogaa kala yacni dee haaye waad fahmaysaan. muuqaalka inoo sheergareeya, aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaag aqligaaga saliimka ah. mahadsanid.